wasiirka deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada ee maamulka Puntland Axmed Yuusuf Maxamed oo maanta hortagay baarlamaanka maamulkaasi ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in duurjoogtii ku noolay deegaamadaasi ay halis ugu jirto dad gabraarata ah kuwaasi oo ugaarsanaya. Laynta iyo ugaarsiga xaqiiqdii waxa weeye fara badan baa lagu hayaa. Waxa la oran karaa haddeer waxaan maraynaa xilli ay ugaarteenni gabaabsi tahay ama wax yar ay ka joogaan, laakiin qodobkaas wuxuu la xiriiraa qodobkii deegaameynta oo ah annagii fulintii baan jirin inaan sharcigii iyo wacyigelintii iyo dejinno maahe, wacyigelintiina waa wadnaa. Waxa uu dhinaca kale ku eedeeyey dowladaha hoose ee deegaamada maamulkaasi in aanay sidii la rabay uga qaybgelin dhiraynta magaalooyinka. Dhiraynta magaalada maxaa idinka qorshaysan? Annagu dhirtii waa diyaarinaynaa oo waa noo diyaarsan yihiin. Wixii aan ku dari karno dhiraynana waa ku daraynaa, laakiinse magaalooyinkii waxaan u malaynayaa dowladihii hoose haddii aan la iska kaashan iyagii markii la yidhaahdo magaalooyinkii dhirtii waan siinaynaa dee gacan ku hayn bay rabaan, dhirtii wax hal maalintii la beero laga tegayo maaha. Aada bay iyagiina ugu adag tahay, xataa dhir horey loo keenay wasaaraddu ay qaybisay magaalooyin waaweyn la siiyey waxaa soo baxday inaan sidii la rabay aana u soo bixin. Deegaamada maamulka Puntland waxaa in dhaweyd kasoo jeedhaysay inay jirto dad goynaya dabadeednayb keenaya geedka quwaaxa, waxaase markii la weydiiyey wasiirku uu sheegay in ay arrintaasi si wanaagsan uga howlgaleen oo ay gabaabsi tahay. Arrinta geed quwaaxa waxaan u malaynayaa haddeer muduu soo jiitamayay oo soo socday, laakiin hadda waa gabaabsi. Garsoorka iyo laamaha amnigaana gacanta ku haya inuu gabagaboobayo dhowaan gabagaboobi doonana waa rajaynaya haddii lahayd insha allah. Ahamaha gaaska, wacyigelinta iyo ku dhiirigelinta iyo dadka inaan ku dhiirigelino aada baan iyaga ugu wadnaa. Wax aan isleeyahay haddeer oo caqabada hortaagnayna ma jirto.